هيا سيدي بالي وير يا هويدي انا دلبي يسدرين ادي هويدا ها اها ديار واه وصوب حي انك انا دي يسدري صوتك قدران محيط مكر وحو يير ما من با وحا يري انا حل يجي تبار رايد يا اميرك انا اوتي اه وحا يري حلنا يجي تبار وا حل مرتا وير ديار واه وير هل ارين با كو درا وير مغ اري كسنا في سالغارا وير diyaar waayay arkii diraayay arinku wuxuu yiri hooyada aamin maxamed xamed wuxuu yiri inaan wax ka soo jarto al raayo asudish diyaar waayay baraad waso baxay inuu igu soo diray bustoolada iyo soo dhiibay bustoolada iyo soo dhiibay bustoolada soo qaatay inuu mooto as u wadi mootada igu soo diray mootada soo raacna anagu ma la xisi marayna shaq xahay a fikiray hooyada ad ku dhashay ma dil karto baa intii soo dhacday uga saaxan eri ninkii aan bustoolada u dhiibo halka bustoolada sidii loo rogin ma aqaan ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa waxaa iri bustoolada sidii loo rogay i tusa eer baraado waxay iri hal baalato ii geeyay waa riday bustoolada eer ah riday warniyo baas geeyay eer rid meesa ayaa tani baas geeyay eer baaskii uu geeyay baaskii aan mugi shaq xaay dhaxadil maray aa ku qabtay madax halkan baa ka bilaabay minka saa ku jaray mootada guduuti aan dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay ii gaareen mootada dhacday waso baxay warniyo ay dilno irkal nafti ii sidaay baxsan leeyo yir mooto ii qaad u yirar mooto aan ku qaaday anoo hooyada li ka soo dirna mooto ku qaaday ii qaad ir baraadano waa u tagay mid kala ma sujuud ka mari.